oo wadada dhagaxla dhigo qoladii aanu wadnay waanu ka weynay wixii aanu wadnay bishan bishii ku sadexaad baanu waxaanu keenay kulmiye waxaa laydinka qoray in wadooyinka laydinka xidho oo haddii alla ka dhigaayo biyo xidheen laydin sameeyo maanta cagaftii halkaasay taagan tahay ilaa iyo iskuulka barkadaha xasan ayaa leh marka la xaadho wadada ilaa suuqa dhagax baa la dhigayaa codkaygu maanta ii buuxa annaga ciddii wax noo qabata ayaanu codka siinaynay ciddii wax noo qabataa inaanu codka siino ayaanu ku ballannay haddaanu nahay taalla buuxa waxqabadka horaantii si waanu arkaynaao deegaanka taallabuur waa deegaan hoostaga gobolka nitog dheer waxaa ka jirtay islamarkaana dhibaato ba-an ku haysay sababayna dhimasho iyo dhaawacba daadadka oo deegaankani kusoo rogman jiray mas-uuliyiinka socda xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale jiif caaqilka guud ee beelaha dega deegaankan taallabuur ayaa baahiyahaasi ka jawaabay islamarkaana wax ka qabtay baahiyahani ka jiray deegaanka taallabuur waxaana ka mid ah baahiyahan deegaanka taallabuur loo qabtay daadadka oo dhib ba-an ku hayay islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawacba daadadkan oo kasoo rogman jiray islamarkaana dhex mari jiray gudaha magaalada taallabuur ayaa wax laga qabtay waxaana ka shaqaynaysa islamarkaana awdaysa baahiyahani cagaf cagaf loogu tala galay inay dhisto islamarkaana wax ka qabato dhibaatadan ba-an ee ka jirta deegaanka taallabuur sidoo kale deegaanka taallabuur waxaa loo dhisay waddo 4 kiloomitir ah oo loo dhigay carakaawaha taas oo wax badan ka bedeli doonta isisocodka deegaanka taallabuur waxayna waddadan isku xidhaysaa iskuulka xanaanada iyo sidoo kale gudaha magaalada taallabuur saddexaad halkan waad ogeydeen bishan bishii ku sadexaad baanu waxaanu keenay kulmiye waxaa laydinka qoray in waddooyinka laydinka xidho oo haddii alla ka dhigaayo biyo xidheen laydin sameeyo oo wadada dhagax la dhigo qoladii aanu wadnay waanu ka weynay wixii aanu wadnay cagaftii halkaasay taagan tahay ilaa iyo iskuulka barkadaha xasan ayaa leh marka la xaadho wadada ilaa suuqa dhagax baa la dhigayaa xagga kalena waa laga wada xidhayaa intii aynu garanno oo dhan waynu iska xidhaynaa cidda soo baxsatay waa xusbiga xirsi cali xaaji xasan baa noo dhiibay isagaa keenay ilaahay baa mahad leh isagaa inoo keenay biyahaana inaga xidhaya cagaftaasi 2 iyo 10 kun bay idinku joogtaa biyo xirkeeda iyo dhagax dhiidha laga soo raraya waa 2 iyo 10 kun magaaladeedaan u dhimanaynay daar kuma lihin anigu daar kuma lihi laakiin ta taallabuur qofkii kule umbaahi daara idinkaanu idiin maqannahay wixii kalena waa keenaynaa rag iyo dumar waxaa inoo ballana inaynu siino codka siino xusbiga labada cod ba aynu siino oo ku taageerno oo ku soo saarno haddii la odhan doono berri baanu wax qabanaynaa qola intay timaado berri baanu wax qabanaynaa tii hore meelaa kaga warrameen tii hore meelaa kaga warrameen laan walayba biyaha lagaa xidhayaa cagafta haddaad tidhahdaan gurigayga ku moos waa laydiin moosaya taas baa inoo ballana rag iyo dumar waxaa inoo ballana inaynu la shaqayno oo danteenna garanno oo annama waanu lahayn kulmi aanu iska dul taagnayn naf baanu ka weynay haddaanu naf ku hayno madaxweyne iyo cid ka sokaysaba haddaanu naf ku hayno maanta maanan keeneen cid kale maanan keeneen kaanu idii keenay iimaansada ilaahayna u mariya wax kalaa ka dambeeya waxaanu ka dambeeya waxaa ka mid a waxaanu dhiil la galnay baa jira maanta cid dhiil lala gelayaa ma jiro wasiir dhiil lala gelayaa ma jiro inuu xusbigiisu nacayo iyo in kale warumahayo laakiin ka soo socda hadduu soo maxo dhiil baanu la galnay magaala ahaana oo shaqaale leh oo haddii alla ka dhigaayo wax tar leh waad ogeydeen magaalada iyadoo aanigeenni maktiyo raggeenni ku maktiyay baa laydinga xidhi waayay dadkii ku maktiyay ayaa laydinga xidhi waayay magaala ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaanu soo dhaweynaynaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo ballanka iyagu ahaa haddaanu nahay reer taallabuureed mucaarad ha noqda ama muxaafid ha noqdee codkaygu maanta ii buuxa annaga ciddii wax noo qabata ayaanu codka siinaynay ciddii wax noo qabataa inaanu codka siino ayaanu ku ballannay haddaanu nahay taallabuur war soo saar kuma inaan ballannay waxqabadka horaantii si waanu arkaynaao cagabsiiya gaarigiina cagabsiina warka waxaa qabadka horaantiisi waa kaa codka iyaga
codka waxa wadani baan siinayna di aan nahay odayadan magaalada wax qabadkeeda ka socda waxaan ka soconaa wax xisbi mucaarada waan isla ognahay wakiil koobaad xisbi mucaarada wax qabadka baahiyaha magaalada tuulooyinka ka jawaabay waan isla wada ognahay iyo odayadu iga dambayn doonaan biyahaas la sheegay ugu khatarta badan ee magaalada in laga xiro xisbiga wadani wuu soo bixiyay duur oo ah degmo dad badan ku nool yihiin ummad badan degan tahay dhibta ugu weyn ee haysataa waxa weeye waa biyo ma jirto cadow ka weyn biyo iyo dab waftiga waxaa hoggaaminaya jiif caaqil axmed maxamed xaaji xasan eelka xisbiga nimika xukuumadda nimika ka dhisan dalka soomaaliland gacanta ku haysa innagaa dooranay aan dooranna dhibtaa yaree magaalada taagan ka taaganay daadkii ina qaatay dee waxaynu ka qabanay ma hayno maantana alxamdulilah mucaaradkii iyagoo aan wax tallaabo qaaday aanay jirin ayay inoo soo direen na waan idiin sidnaad waxqabad baan idiin sidnaa reer taalabuurada waxqabad mashruuc ballaadhan oo biyo xidheena oo magaalada biyaha lagaga jabinayo ayaanu idiin sidnaa annagoo mucaarida oon waxba hayn annagoo mucaarida oon waxba hayn ayaanu idiin sidnaa mashruucaa ballaadhan ee biyo xidheenka ee haddii ilaahay ka dhigaayo haddaanu talada dalka ku guulaysanina insha allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idiin ballan qaadaynaa inaan haddii ilaahay ka dhigaayo si daacada idinku adeegno si daacada idinku adeegno oo idiin shaqayno oo haddii ilaahay ka dhigaayo aanu abaalkiina idin marino marka codkiina nasiisaan oo abaalkiina idin marino aanu idiin ballan qaadayno waxaan idiin sheegayaa waxqabad baa xisbigii wadan isaga waxba qaban sidaa anigu muddo fara badan kulmiyaan u ololayn jiro mar walba taalibuur waan dhiman jiray anigoo kulmiyo u ololaynaya mar anigu sharaxnaano way jirto halkan cod waxaan layga siiyey waxba maa waxba lama qaban waa ogtihiin taalibuur waxa la wax loo qabtay oo xukuumaddaasi sheeganaysaa iminka toddobada sano ugu dambeeyey ma jirto markaa dee maanta waa nacas qofka ku sii dhegeree reer taalibuureede wax idinkula hadlaa intiinadhi dee waa taageersantiinbee dee waxa ku odhanaysaan idiin sheegi bayno sidoo kale deegaanka dhariilay ayaa waxa mas-uuliyiintan iyo weliba jiif caaqilkani ay ka bixiyeen dhaqaalaha ku baxaya shaqaalaha xanaanada oo ay hore u bixin jireen dadka deegaanku mas-uuliyiintan ka socday xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale jiif caaqil axmed ayaa baahiyahani ka jawaabay islamarkaana dadka deegaanka ay marayeen kula dardaarmay inay codkooda iyo cududoodaba la garab istaagaan xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro halkan markaanu dharyeelaynimi dharyeelay waxaanu u sidnaa marka hore xanaanada maanta dadkeeda inuu xisbigu la wareego labadii kunee u horreeya shaqaalahana maanta waa u dhiibaynaa sooriya waa meesheeda iyadoo kuma jirto dharyeelay waxaanu loo ballan qaaday oo aanu keeni doonaa haddii ilaahay ka dhigo oo aanan ballanqaad been ahayn haddii xisbigaasi soo baxo in xabaalaha geyr lagu xidho haddii ilaahay ka dhigo in lala wareego xanaanada uu xisbigu la wareego oo uu damaanad qaado oo aanay been ahayn oo aanu kala qorannay waxaanu kale oo ka sidnaa oo dharyeelay uga sidnaa oo kulmiye maalintii doorananaya aanu ka soo ballan qaaday in guri martiyeed halkan laga dhiso oo guri haweena kaana waa idinka sidnaa haddii ilaahay ka dhigo ayaan leh cabdulaahi c b a t v magaalada burco